Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland, Cabdirasaaq Ataash, oo maanta socdaal ku yimid gobolka Gabila ayaa kormeer ku soo maray dhismaha waddada isku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabayd oo qayb ka mashruuca Berbera Corridor qaybtiisa Wajaale. Kormeerkani oo Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland ay ku wehelinayeen maamulka gobolka iyo ka degmada Gabila maareeyaha hay'adda waddooyinka ayaa ahaa mid ay ugu kuur galayeen sida ay shaqada waddada isku xidha Wajaale iyo Kalabayd ee Berbera Corridor ay u socoto ayaa waxa uu wasiirku warbixin ka dhageystay injineerada waddadaasi isku xidha Wajaale iyo Kalabayd. And you see the best work which we are consulting and it will be protected road by best design, never will be anything wrong. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland Cabdirasaaq Ataash oo halkaasi ka hadlay sawra ayaa sheegay in ay maanta kormeerkani ugu kuurgalayeen cabasho ka timid dhinaca bulshada oo uu sheegay in ay ka cabanayeen biyo-mareennada loo sameynayo waddadaasi Wajaale ee Berbera Corridor oo ay sheegeen inay aad u yar tahay. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxa weeyaan runtii wax laga naxo in cidhifka adduunka ugu dambeeya leenooga keeno qamandi, innagoo dalkeenni iyo dadkeenni ay sidaa u taagan yihiin oo dhulkeennina uu yahay dhul uguba. Marka sidaa darteed gobolkan oo ah gobolka keliya wax soo saarka leh, baanu u nimid inaanu welwelka kala qayb qaadano haddii waddadani ayba dhici karto inay habsami socodka biyaha iyo isutallowga biyaha ee beeraha ku salaysan inay waxyeeli karto. Sidaasaanu maanta u kuurgalaynay, iyadana aad baan isula faaqidnay injineeriska iyo kontraktariska, aad baan uga mahadnaqayaa sida ay wanaagsan ee ay nolo jeexjeexeen go'aanka iyo maxaan kuu sheegaa wixii aanu ka qaadanaynana wasaaradda iyo technicianisku dib ay isugu noqonayaan. Waxaanu wadaagi doonaa hay'adaha ku shaqeeya ay qandaraas qaatayaashu ka mid yihiin insha Allah haddii lahaydna. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda waddooyinka, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabila, guddoomiyaha degmada Wajaale, maayirka magaalada Gabila Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo wasiirka ku wehelinayay kormeerkani. Inaan ka warqabno dhisaankii hore ee meesha lagu talagalay walaan hore u nimidnay, dhisaankii loogu talagalay sidii moo socda mise wax ka dugan baa maraya, iyo social responsibility wax la yiraahdo community-ga ay ka cawdeen oo ah biyo saarada, in biyaha dhinacna ay ku badan yihiin dhinacna ay ku yar yihiin, taa laftirkeeda san ugu hadli lahayn. Waddadan oo ay biyo badani ka dul dhacaan, biyaha ka soo dhaca meesha lagu dhaqo qoolka iyo ilaa magaalo cad ayaa halkan isugu yimaada, bad bay noqotaa. Waddadaas oo laamiya baa kala xiranta, meelaha ay biyuhu ka bixi jireen biyo ka badan baa waddada ka dul dhaca, kuwaasoo waddadana khasaare u geysta. In aanu dareennay beebabka imika la dhigay inay intii hore ka yar yihiin annagoo u baahanay in laga badiyo, nasiib wanaag injineeradu si fiican bay noogu sharxeen. Walow ay sidaa tahay, haddana wasiirka iyo waxaanu isla qaadanay guddidaba in dib loo eego walaal u samra intaa laynoo shaqaynayo oo inta shaqadu socoto. Dee dadka iyo idinkuba mas-uuliyadiisa saa mas-uuliyadiina gutoo dadkana badbaadiya, fariimaha laydiin sheegayna runtii tixgeliya. Haddii kala khasaare joogto oo nafeed iyo maal baynu runtii gelanaa. Tixgelintaana runtii ciidankii baa jooga halkan oo ilaalinaya dadkii shaqada ku hayay. Waxaa soo dhani tixgelin bay runtii nooga baahan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin in aad nala eegtaan uun siday waddadani u socoto iyo xajmiga loogu talagalay biyomareenada waddadani. Runtii maadaama waddadani tahay waddo istaandara oo dhammaan inaka inoo wada fiican qarankana anfacaysa, ahna waddo weyn oo halbowlaa oo isku xidhi doonta haddoo la yidhaahdo Soomaaliland iyo xidhiin doonta iyo waddanka aynu jaarkana hay Itoobiya, runtii waa inaynu dhammaanteed la jeclo ka wada qabnaa. Aad baad u mahadsantihiin sida aad maanta aad uga soo hawlgasheen ee aad u aragteen waddadii iyo sida u socoto. Sikiriye Nuux Ibraahim, Televishinka CBA, gobolka Gabila.